wabarakaatu waa islaamay dhammaantiin khudbad iyo suugaan iyo waxaas tolba maanta igumay jirin qorshaha hase ahaatee saaxiibkayba yiri laila wuxuun ku dar laakiin aniga waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan halkan kala soo qayb galo waayo si fiican baan isu wada naqaanaa inteena badan labada dhinacba saaxiib baan la ahay wax badanna waan is wada garanaynaa aad baan ugu faraxsanaa midnimada maanta meeshan ka dhacday taariikhdan inaan markhaati ka ahaano dee maasha allah waxa weeye wax laga sheekeyn kara maahan ilaahay noo adkeeyo waxaan ku faani karnaa hadalka hadaayadda uu laga dhawaajiyey oo ahaa inaan nahay horta dad soomaaliyeed soomaalinimadeenna luqadeenna ilaahay hadduu na siiyey dad isku diina isku dhaqana isku afah wax walba ka siman waxaan isku diidannahay anigu taasaan garan laahay maxaa keenaya kala qoqobka inaan kala duwannahay annagoo aan ingiriis ma nihin french ma nihin maxaan ku yidhaahdaayaa marka oo dad iskuwada mid ah oo aan waxba ku kala tegin oo wax walba iskaga mid ah waxaan xasuustaa hadda ka hor aad sababa ayaan maxaan ku yidhaha meel baan waxaan ka rabay documenti marka jaacadda uu socday baad hindi aan socday marka gabadhii interview iga qaadaysay ayaa waxay ugu tiri maxaa keenay inaad af ingiriisi ula hadashid oo aadan af amxaariga ugu hadli weyday maxaan ku yidhahdaa anigu soomaali baan ahay marka hadda soomaali haddaan ula hadlo may ula hadli kartaa soomaali may bay tiri waxaan ku yidhi haddaba haddaadan soomaaliga aqoon aniguna af amxaariga ma aqaanin marka ingiriisku ima hodin awlaad faranji maanihi uhuru midiisii amxaarkana kamaan helo in yar baan afkii hooye kama tegin ingiriisku ima dhalin awlaad faranji maanihi uhuru midiisii amxaarkana kamaan helo ma ajiibin chinis urduugana kamaan helo dhal isbaanish maanihi asal guur iguma dhicin isma hurada soomaal abti iyo awowiya waa ii adeeroo ehel baan wadaagnaa haddaba annagoo intaas wada ah maxaan isku diidannahay waxaan isku diidannahay midmid inaga midoo daciif ah oo dhexdeena dabka shidaya kaas oo qabyaaladda hurinaya oo isku keendiraya oo siyaasad inoogu kala dhex shaqaynaya midka noocaas oo kale ah marka maan iska qabanno isku diraha kala dila dadka kuwa walaalaa dabinqoolku noolaha dib jirmaata dooxaha darajiyo xildoonaha danta guud dhantaalshaha dambi gacanta kula jira dadow maad u sheegtaan duligaas inaan diidannahay duleeyaha dabshidaha dhexdeen galay ku gabadaha diinta intuu duuga miinada da'yartiiyo hooyada dhiiggooda daadshee dukun daaka naga dhigay dadow maa iska diidaan midka diinta nagu siray midka doolar qaatee dawarsado shisheeyaha iska dhiga mid daacadah kursindoon damiin qaran dadow maad u sheegtaan dallacaad la siiyo inuu darajo gabayo xabsi daa'in lagu wado dulli ay qabyaaladi xiska maanka dilato qoloqolo ku dooro qarannimo ka doorbiday dadow maad u sheegtaan isku duubnibay midig bidix danta kula wadaagtaa warintan keliya maanu sheegno oo aanu iska dayno soocaiyo waxyaa noocaas oo kalea marka kuma soo talagelin suugaan badan laakiin aad baan ugu faraxsanahay waxaan idinka rajaynayaa inaanu midnimadan sii adkeenno in aanu isku duubnaano in aanu sidii dhallinyarada hore ay sheegayeen magaaladana inoo baahan siyaar washington waddankii rag baa hadda dalkii jiro oo kolba waxay qasi lahayn waa qasayaan xaggay wax ka socda laakiin halkan maadaama aan soo qaxnay oon halkaa nimid oo caruurteennii iyo maxaan ku yidhaha ilmaheennii la nimid waxaan qabaa in aan halkan laysku kala qoqobin inaan halkan magacyo lagu kala sheegan inaad halkan ka midowdaan dantiina inaad isku timaadaan dalad samaysataan xafiisyo samaysataan community samaysataan adag dadka halkan jooga ajinabiga ah ee na soo dhoweeyey ee dhulka na siiyey ee guryaha na siiyey ee maasha allah iyagu aad bay u mahadsan yihiin na gacan qabtay markaan waddankeena iska soo qaxinay kuwa inaanu la macaamilno kuwaas waxaan kula macaamili karnaa inaan aqoonteenna kordhino inaanu midnimo positive noqonno inaanu dadaalno marka kulligeen waxaan aan idinka rajaynaya wartaa diyaar ma u nahay kulligeen diyaar ma u nahay inaanu halkaana ka faa'iidaysano contribution fiicanna waddankeenna gaarsino positive ah oo aanu qabyaalada iska diidino iyo qoloqolada aad baa u mahadsantiin.